waxaa maanta magaalada Baydhabo ee caasimadda Kumeel Gaarku ah Koonfur Galbeed Soomaaliya lagu soo gabagabeeyay seminar soconayay muddo 3 maalmood ah. Seminarkaasi ayaa waxaa loo furay dadka ka shaqeysta xirfada biyaha isla markaasna horjoogto u ah shacabka reer Koonfur Galbeed si ay ugu faa'iideeyaan dadka ay horjoogtada ay ugu yihiin biyaha. Seminarkan ayaa waxaa xariga ka jiray wasiirka wasaaradda tamarta iyo khayraadka biyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Mar aan mikrofoonka la dhaxmaray ayaa waxaa TV-ga caalamiga Star TV ugu warbixiyay qaar ka mid ah dadka fursada u helay in ay ka faa'iideystaan seminarkan, waxyaabihii ay ka faa'iideen muddadii uu socday seminarkan. Balareen Istaa Hassan Imran, seminarku nu faa'iido badan ayaa ku helnay dhinaca weba bilaawgan isku hortay dhinaca eelash. Nadaafad hegshe iyo walbal bi ku faa'iido walbana ku faa'iideen yar kornay seminarkan socday. Faa'iidooyinka hadda ku helnay weba kumid ay ahaa nadaafada oo neel raay, eelash iyo nadaafada guriga. Biyo hang oo eelash meeya tu eel kalaha ku dhow bilaawga si nadaafad lungula taalo iyo saxaafad lungula taalo labadaas ku shalfaayeen iyo eel kale meel raay la jar. Alxamdulillaah kulli wax badan aanan kowd hore aanan fahamsanayn baan hadda aan ka fahmay. Bulshadana u roon eelash iyo wax kastaba maxay tahay nidaamkooda iyo nadaafadooda si kastaba maxay tahay bulshada aad baan wax uga fahmay. Faa'iidooyinka maxay tahay aan ka maqlay markasta wax sidaas camal in maxay tahay dadweynaha intaan maxay camal nolosheeda oo markastana la wacdigeliyo waxyaalo badana faa'iidooyin badana maxay tahay aan ka fahanay maxay tahay bulshadana ku fiican iyo dhaqan wanaag iyo kala dambeynta iyo ceelasha maxay tahay nidaamkooda iyo magaca meel ray daawo sabir xamanga dharre ku dareere eelka ashfarta la row ku dareere seminarkum may dareere saddex maalmood dareere sidii maalmood seminarkum dareeray meel ay barnaamijyo badan walbarashada oo eelada ka saabsan ayaa meelung ya ka baxay may kumid ahaa daweynta biyo baraagda sida biyo la ka dhiyaan liin daawayo iyo na shakhsiyada tiida ee qaabka liin nadiifiyo iyo qoyska biyo madii soo gaado sida uu sidii tiidiisu in kanada meel ay raayinka ka dhagmo biyo iyo na sidii oo uu ku taxadir biyo madii tiidiisedan sidii udurada inta lagu ku ilaaliyo meeliyada in ka dhinay oo uu ku ilaaliyo sidii inta balan ku taxadir meel ay elka lan ku taxadir oo kale usiin weelaysay in ku taxadir mayba kabiid aha shaqaalaha shirkada adeega biyo ee warjinaya kumid aha seminarkum mayba socday muddo oo 3 maalmood ah maybana ka faa'iidnay waxyaabo aad muhiim ah sida oo la dhaqanka bulshada iyo sida oo nadaafad iyo sida oo meel raayis biyo la daawayo iyo ay ka faa'iidnay waxyaabo hoob la qaad meel raayis bulshada wax wala tarbiyo in leh ya eedan ku faa'iideysani antaas in limada meel raayis bulshada deer si doogna maal dhaqa shaqaalada kulli dhawman kulmana in shirkada adeega biyo inta tan aan in sheegi waliba aan sheego doonaa dhamaan shaqaalada la wadaagana insha Allah ta'ala bulshubinta meel raayis si toos ah adeega doogna maadaama uu adeeg oo bulshubina adeegas bulshada kaase yamay mas'uuliyadna saaranta eed waxyaabo badan macallimiin iyo takhasus kale eed ninka faa'iideeyeen jazaakum Allah khayran laha markii labaad ee wasaaradda tamarta iyo khayraadka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay u furto seminar noocan oo kala dadka xirfadaha kala duwan u leh biyaha ee deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xasan Cali Daawud Xasan Sheelare TV Caalamiga Star TV Baydhabo Janaay.